subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaa ku soo koray nolol aad u xun, hooyada aabeen xiriirkooda ma wanaagsanayn. Hooyadii waxay oran jirtay waraa dabiilka ah cunuga yar. Waraa qeyr mas'uula tawan kala tageen aan aad cunuga ilaali Soomaan ku oran. Bir waa inaa furtaan fahmaysa. Nahay dabiri maxkamadda aada wax walbana waa dhammaynayna. Waxaa jirta meel nalaga mamnuucay, meeshaasna waxay ahayd qolkaas saddex loogu leeyahay. Oo alaab halisa ku jirta furahana meelaha derbigu suran yahay. Anigana waxa isku dayaa mar walba inaan furo laakiin waa liiga celiyaa. Oo subax dambe iskuulka aada hooy macsalaama markaan soo noqday. Waxaa arkay aabbahay oo ina aabba maxaa ku helay. War hooyadaa weyna nacday nin kale raacda. Oo aabba waa ka xumaay wallaahi dib ma laha laakiin insha Allah iska dulqaado. Ha qolka markaa soo gala oo hina bila anigana waxaa la yiraahda Cabdiraxmaan. Ha aabbahay wuxuu noo diyaar cunto kaala arga aab cunto karis ma taqaana ha wiilkeyga. Aabbahay wuxuu bilaabay qolka naloo diiday inuu galo anigana cashadayda dhammaystay. Ha aabbahay ilama aha inuu qof fiican yahay waayo waa qeyr mas'uul. Aab waa si saxanaya lankina waa damiyey. Waa seexday. Ugu dambeyn waxaan maqlay dad ka qeylinaya iyo arime. Meesha ugu daran waxay ahayd nina zayd u qeylina anigana waa fahmi waayey. Subaxii dambe aabbahay ayaa ku soo dacweeyey. Aabo, xala waxaa ka qeylinaya ma maqashay? Ruuxa ma maqlin maan dhacayo xunta quraacdaadina wataasa hilib shiilan aan ku waxeeyey. Oo aabbahayna joornaal u akrinayay. Aniga hilibkayga iska cunay, waxayna ahayd sabti iskuulna ima jirin, qolkaas soo galay TV-giya daaray. Oo daawadayaal waa idin salaamay, saytiin xaaladiina, waxaa jiro 40 qof oo la waayey. Hee, alis ilaaliyo, aniga cabsi. Ricardo de Beria and Felicina Erdobida waxaasoo magacyo soo tirinayay. Hooyadeena way ku dhex jirtay aniga waa yaabay. Waxa ay siri awoogii ayeydii waa horay dhinteen 20 sano ka hore. Haddaba aabbahay wuxuu yiri islaantayda nin kale iga raacday aniga aabbahay shaki ka qaaday. Oo wuxuu iska dhigayay qof ooynaayo. Anigana maalintaas oo hinta waa iga dhamatay TV-gii aad damiyey. Waxaana go'aansaday cartoon inaad daawado. Aabe ay yimaaday wuu dhunkaday wuxuu igu yiri aabo waan soo noqonayaa ee shaqa aaday caawo. Oo saaxiibkii cazuume liibaan kadib meesha waxaan ku dheelaynay PlayStation 3. Aa maqalna shanqarti. Saaxiibkii wuxuu yiri war heedha waxaas waa maxay? Warnio aabbahay waxaan u malaynaa experiment inuu hoos ku sameynayo skillow saaxiib. Warnio haddaa soo fiirin ka war see waa aragtaa. May may meeshaas lama geli karaa aabbahay wuxuu yirahaa aadina dhinaca. War soco waryaa fulay xaar weyn baa tahay. Saaxiibkeena oo iga hanaaqay wuxuu yiri war soo dha ii keenni waa cabo wax ma tarayo. Anigoo soo dhadii wixii u soo raadinayo aha maqla qeyladii haddana meeshaanu uraysa bisinka. Ha maxaa sameeyaa talow? Waryaha liibaano saaxiibkii u wacay. Waxaana dareema albaabkii oo aabbahay iga celin jiray inuu furno anigoo raba inaa xiro. Aa waxaa go'aansaday ani saaxiibkii inaa isla soo baarno meeshii. Waa soo galnay aadiina ugu wareysay sankaa noo xirnaa. Yaab i tacajab lankaa daarnay. Wallaahi waa ku qaldaneen meeshaan inaa imaano sababtoo ah waxaaba aragnaba dad meesha ka lallaado hilibyadooda la jarjaray. Makawaan hilba meesha bisinka. Saaxiibkii wuxuu yiri war heedha waxaas arag. Waaware waxaana dadayaa dila aabbahay ilaan waa dilaa weyn bisinka. Ha dhidid badana iga taata waxaa sameeya garan waa. Markii dambe waxaa arkay ganjeel yaroo dhinacan ku yaalo. Bahalaana ku jira meesha madowoo la arkeynin. Markuu soo istaago oo saaxiib waxaas maxay yihiin? Bismillaahi raxmaan. Waa bahalise.
ساحب كينا جواب دان مسينين انيغان واد حي واوار بال كان ايذا لوجو باقنا السابطو اه وحولها اندواوين يو الكبادان افوين ها اندي سنو كالقدينا مركد دان بحوير عروري وايدن عنايا ماان دعيا شاتين عنايا ايدن يرين تصوغلا ها وحاو باهنايا عنتو ميسين ها ساحب كي وحوير ورماشان يانا لقود لنا نكان كعمو بلاو انو ماشكال صوبابح آنيغانا عبسي واجرين اور صوبحو رياد دقنو ليبانا اسو جيدي وان سو اردن هادا با الباب كي مركا حراي ساحب كي نوحويري ورقرقي ندن بهادا اماد ايا احي ها آنيغان وحا اوغادي افرتن كي قفو مقنا ابي انو كدن بي اودلي إلين وحا لوينا يا أبا يا وصوحا رستانيو أبا وادلا وينا بسم الله ساحب كينا وحو البو أغاد ها ور أبا اسكب دلنيو أباكو منقنا يا أصحابي لك ساروانكو ماد سنتين تاوشدينا وان هاوين كاس مضحا زايد إحانوناي سيدو كالي ايجيغان وقيلنا انيغان واسو حمركي دنبانا انيغان حالة ديدة اد بي احميت سابتو اه اسمك لقرينين ميلان كسرغان هاي وحانكو ريونا انيغو بيباي معنا هاوذ كجرو هادابا نمان كان وجيغو دا لقا عبسنا اي عربد دي سوقاتن عربد دي جيلك جوب وريا امس وريا قلينا كجرتا وانوالي ساميا بسم الله ورسان محايا يشين أنيغان واسو حي وحاد ريمي غاري إن ليغو سوقاتي ها كدب من ديا ليغو قلب حمنهي غا ليغا بحصد هاد دبا دقاتير تشيري غالي وحيرا هذا ننكا حالي دي ساعد بي وحون تهي واسو بوقاني وحون يري دكتر محايغو دعانتنا يأكيان ورياهي دقاي سورتا نيو حمنه هذا وحكو بجر مالهان لفو أمباكا بوحو داوين كسيدان كوغو تلقالني وقادو God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I